بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الى وانا شرف الى وسلامتهم ما انت وحن فليني ما دام سنين وبعدي ما انت وحن اسلحين الى وانا لا يا ايمان يا بن اسلحين حدنا وجهنا ان ما رت كورم كي بوحسمي واي ولا ليال dahan gudoomiy ku xigeen ka firkiisu gudoominay labanaba u sheegay waana la maqlaayay warkiisu xab lagama soo qaadin waa u jeedna almuruntii baadhaamaha golaha dhaxdooda ixtiraam badan iyo qodiyeyn badan ayaan ku socnay waxaan islahayn ma aragtay in intii kalaanka aniga ah labanadan sharafno qaladaad jiraan ilaaha sida qabsano ayaa lagu soo socday arintii hadda marka waxay soo bedelaysaa ixtiraamka iyo dhowrista labanada dhowrayney in ay u ekaato heer gudisha la'aan aniga lagu timaado ee u ekaanaysa marka hadisaan lagu socdo heer hoosaadka sababta looga qoray labanada hadday imaan waayaan sabab la'aan ayagoo xanuunsanayn isagoo ku maqnayn waxba jirin hadday imaan waayaan sababta looga qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagu xisaabtamayo oo tallaabo lagu qaadayo bani'aadamka la og yahay yani isku damir maaha isku dadaal maaha dala ma aragtay shaqadooda gudun waayaya oo shaqadooda gudun waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya yani habsamo socodkoodii marka arintaas marka danta waxay nagu kalafaysaa sida anigoo aynu ku tacdiinaynin dad gaara beegsanaynin sida heer hoosaad looga qoro aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay in maadaama aan wax isaaranahay fulintiisi iyo xidhowr dhowristiisi iyo maarkii aan wax isaaranahay guddoon ahaan marka waxaan ku qasbanahay inaan heer hoosaadka lagu dhaqmo oo cidna maaragtay yacnii afaalul kheyr ah loo samaynin waayo arrintii waxay isu bedelaysaa dafeerta aniga lagu timid bay noqonaysaa hadda walaalayaal labanada marna baaqanaynin oo si joogta u fadhi waa ognahay waxaan bilaabaynaa sidii nidaamka dowliga ahaan jiray dadkii wanaag iyo maaragtay sharaf soo hooyeyn inaan ku abaalmarino dadka caqabadaha ku noqdayna shaqada in maaragtay ayagana maaragtay wixii mudan yihiin maaragtay ayagana oo sharafka u tilmaamay inaan marno heer hoosaadka la dabaqo taasaan ku qasbannahay maanta waxaan rabnaa inaan idin maqashiino labanada maaragtay iska maqan oo fasaadaanka ku maqan oo maanta ii shalay iyo shaqadii caqabad ku noqday ka socon weyday inaad dhegtiin ku dhegeystaan oo aad goobjoog ka ahatiin maaragtay magacyadooda la yeeriyo dadka maqan dadka qaar magaalada ay joogaan marka kadibna waxaan samayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo nidaamkii la mari jiray baan u maraynaa si yacni dadka u dareemaan in maaragtay sharaf waxyaala marar badan indhaha laga qabsaday oo la mudnaa in horeyba looga dhaqmo inaan ku dhaqno haddii kale waa dumaynaa waxaan noqonaynaa gol aan shaqayn karin baan noqonaysaan haddaan ku socono ixtiraamkii badnaa oo aan labanada ku dhowraynay waa lala fahmi waayey calaa kulli haal walaalayaal idinku aad u mahadsan labanada markasta joogana waa idin mahadinaya boqolkiiba boqol isku midaan ka nahay anaga ka gadoon ahaan weliga anaga intii baarlamaan golahan loo doortay hal maalin ayaa jirta anigana dastuurka iga celiyay inaan soo fadhiisto oo madaxweynaha dalka ka maqnaa gudoomiye abshirowna maaragtay dibadda fasaxa jiray gudoomiye sacadiyana maaragtay xanuunsatay ayaa hal maalin dhanaca anaga shirka ka baaqday ma jirto hal maalin oo gudoomka dalaaddii shir ku qabsoomi waayey ma jirto hal maalinna ma jirto maalintaasna gudoomiye sacadiyan aad ayay u xanuunsatay qaldaa haysay tacabaanay noqotay weliba waa sugnay waa ma soo kici kara tiri waa la soo arkay ayagoo tacabaan ah aniga shirka ayay hor istaagay marka sidaa daraaddeed iyo hal maalin daraaddaan aad ku baaqday intay shir baaqanayay intay la yimaado oo koorum la waayay labanada xaggooday ka imaan jirtay iyo labanadana ma wadaa dala maalin kasta taagana fadhiya marka walaalayaal waxaan rajaynaynaa in maaragtay isbeddel uu yimaado siduu tilmaamay heer hoosaadka oo looga talagalay in shaqada lagu toosiya looga talagalay in qof lagu dhabay loogama talagalin qof gaare loogama talagalin shuruucdaas waxaa loo sameeyey qofka imaan waaye saasa loo dhaqmaa saasa la yeelay gundiisa la jaraa waxaasdan waxaa loo qoray in shaqada lagu toosiyo waa ku toosinaynaa ilaahay idinkiis marka haddana waxaan yeeraynaa dadka iska maqnaaday sabab la'aanta ah yacni ka dhegaysanaynaa habdhooraha noo akriyo
kadim na marte inshallah fudega ni dembe kanulo ko bedel na da fa jeyni na wa na mahatsin tin anti timanna marabat wa inda tar gili na hilwa na malkan ta shofa da hatal logo ina ayo marte dulqat tin ha hadis idin kidal ka no wala ana wa no marte idin kul jirna tatke dakke kale na ma anti la hilado sharaga hadis yani sirbu kalam ila nagam istahilan sharaga do sumara ya do ila hilado ana do mahatsin tin internet balas wa adik ay maamishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.